الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى وحن هل كان إلا إنك تسكسوا جيدين لنا وماتين وكقاضا لنا عشر كينة الضماد وإسلا جبتر فايفة أورغانيك ميستري أيان وليك جر عشر كينة شراط وحاو كهضا يا وحل إرادو الكول فاملي قال يراهو عشر كانت الضماد وحو كان الله يوام حي قال الكول اسمه كان كودهان مركه اوبجكتيف اس كان الكول كو غادل دونا هدي الله مين اوبجكتيف اس كان مركه انا الكول كان انو دمانو ان شاء الله تعالى ربنا ان لا جوابو اردو غرتانين وحان ويان تو ديسكرايب the properties of alcohol استعمال الكحول ان لا ديسكرايب غران كرو سدو كلي ادتيفاي الكحول اس اورجانيك ويسر كونتينر اورجانيك كربون كونتينر او اتش او هيدروكسيل جروب ا فانكشنال كان سدو كلي تو ديسكرايب تو ميس اون ديس برونيوس ايثانول لبد هاب ايثانول لو سو سارا ان لا ديسكرايب غران سدو كلي اوبجكتيف كلي ولرو ان لا لا يقان وحا كميد اه اما لا غران كرو ama la rabay in laga jawaabo in la qoro write the name is molecular formula display formula structural formula skeletal formula of the first 10 alcohols tobanka alcohol tobanka compound ugu horeeya alcohols sidoo kale waxaan eegayna wax la yiraahdo classification of alcohols and naming of alcohols adeenayn okay alcohol aan dhexgo waa maxay alcohol alcohol wa organic family wa organic family ama homologous series inta wa oran karna containing hydroxyl group hydroxyl ma containing with hydroxyl group hydroxyl group hydroxyl group waa maxay waa OH OH taas lagu yaqaan waa organic family OH taas marka waa functional group kisa waa family familyada kala looga saari karo ama looga soo cin karo waa maxay OH taas looga soo cin OH taas uu gaar u leeyahay qoysaska kala male isaga ayaa gaar well done sidoo kale functional group kisa waxa way waa islaayad functional group of alcohols waa OH functional group kisa waxa loo qoray isma waa maxay hydroxyl group ka baa loo yaqaan general formula leeyahay dhawma lagu series of alcohols waa fi general form general formula waa maxay waa C7N H27 plus 1 OH that's the general formula ee wadaagaan gabihaanba families kale yiraahdo alcohols general formula ee wadaagaan fiiri waxa ugu simbilsan oo ugu yar waxa la yiraahdo methanol methanol baa ugu simbilsan OH baa la socota waxa ku xiga ethanol OH baa la socota waxaan ku xigaa bromba bromonon ayana OH ba marka OH taas waa maxay a functional group by determine granules dhamaan alcohols ku waxay ka kooban yihiin OH hydroxyl group marka general formula aan ka hadlayna general formula waxay waa C7N H27 plus 1 OH mar walba OH baa tahay n minus waa number of carbon n maxay u tahay inta number of carbon kan maxaa haysaad methanol carbon hal carbon waan ku bedelo marka haye hydrogen ta waxa hoos yaala iyadana 2n 2 ga marka n ku dhufa n to waa imisa waa 1 ilo n waa number of carbon plus 1 taa ka soo baxaya 2 times 1 waa 2 plus 1 waa 3 marka carbon ka hadda waa 1 hydrogen tuna waa 3 ama waxa raaci wallaama muujiyo sida caadiga ah la socoto marka waa maxay
qaabkaas u soconaysa ku bedel marka haddana waxa qaata isla general formuladii ee wadaagaalin ethanol oo kale waa maxay waa laba kaarboon kaarboonku meesha inta laba ku bedelo halkaana waa n hydrogenta hoos taalayana laba ku bedelo hal ku dar kaarboonkii laba hoos taal hydrogenta waa maxay waxa hoos yaalla 2 times 2 waa 4 plus 1 waa 5 ya marka 2 gaan waa kaarboonkii 5 tan waa hydrogenta waa tarawo jidda aan soo aan saasi ku soconaysa marka general formulas ayay faamirigan guubahaanba in wadaagaan they are named by replacing marka la magacaabayo iidi ugu dambeysay oo ethane isano waxa soo noomay waa alkaneka ma waxa lagu bedelaya iidi ma waxa lagu bedelaya all baa lagu bedelay magac ahaan waa maxay kanoo hadda ugu horeeyo kala waa meta nol methane buu asama wuxuu ahaa methane idaas waa la bedelay maxaa lagu bedelay all baa lagu bedelay methanol ethanol propanol butanol heb bentanol something like that baa la wada sida hadda u jeeday ethanol tusaale way halkaan ugu arkan waxa wada two simplest of two simplest molecule of alcohol waa methanol iyo ethanol labada ugu simplesan ugu yar way physical property of alcohol marka astaamaha duneed ee alcoholku leeyahay physical property-gis markan ku aadan dhowr qodob baan eegayna insha Allah ta'ala waxa la eegayna koow wax loo yaqaan miscibility alcohol is miscible with water ama miscibility with water wuxuu ku bilmaa biyaha horta oo ku milma miscible with water miscible marka la naminis waa biyo ku milma miscibility to measure how the insulin liquid mix sida liquid-ka isugu qasmaya ayaa wax loo yaqaan miscibility sida laba dareere oo kale isugu qasmaaneen ayaa loo yaqaan alcohol iskuna sida state ahaan wuxuu u jiraa waa liquid ayuu jiraa alcohol isku waa miscible liquid isba lihaya miscible liquid minus waa liquid dissolved in water waa dareerayaasha ku milma biyaha iyo biyuhu isku milmaayaan maxaa keenaya inay isku milmaaneen maxaa sababaya inay isku milmaaneen miscibility of alcohol is with water due to their ability to form hydrogen bond waxa keenaya wada ay sameeyaan hydrogen bond alcohol iskuna waa hydrogen bond bay sameeyaan biyuhuna hydrogen bond bay sameeyaan marka waxay sameeyaan hadda ka soo qaad methanol ka soo qaad methanol solo nooc ama methanol halkana biyaan dhiganaynaayaan biyuhuna waa nooc ah solo nooc ama biyuhuna biyuhu waxay leeyihiin lone pair isbilay hydrogen to halka lone pair isbilay oxygen to lone pair isbilay tanna lone pair isbilay marka halkan hydrogen tan waxay la sameeyneysaa oksijiintii maxaa la yiraahdaa ku jiday methanolka ayay waxay la sameeyneysaa dabar marka isku milmaano way dabarka ay la sameeyneysaa waxa loo yaqaan hydrogen bond hydrogen bond oksijiintii la socotay methanolka oo alcoholka iyo hydrogenta biyaha ayaa bonded together isla isku dabramay dabarkaas ma aha dabar kimikaaleed waa dabar physical bond baa yahay waa hydrogen bond waa dabarka determine garanaya melting and boiling pointiga dabarka determine garanaya way marka hydrogen bond bay la sameeyaan in biyaha iyo alcoholka marka isku milmaanin they dissolve to each other okay miscibility of alcohol is 20 degrees marba marka dambeysa miscibility ga milmida alcoholka biyuhu waa soo yaraanaysa goorma as increasing the chain jayn laga soo hydrocarbon hydrocarbonka silsiladu markay sii siyaado macnaheedu halkaan waxa loo jeedaa waxa ugu aamika ku milma methanol baa ugu hor milmaysa biyaha waxa ku xiga ethanol baa ku xigta midda labaad ee ku hor milmaysa laakiin markay silsiladu dheeraato hadda saddex meel ku sii siqaynaa sabab kaarboonka saddexaad hydrocarbonka baa sii batay waxa halka interference imaanaya intermolecular force xoog baa waxa interference ku keenaya ma garanaysaa hydrogen iyo kaarboonadan batay ila dabarka waxa sameeyay waa OH ta iyo biyaha isla sameeyay hydrogenka iyo kaarboonku la sameeyeen maayaan dabar biyaha la sameeyeen maayaan biyaha waxa dabarka la sameeyay waa OH oo boolarka meesha ku jira oo boolarka ka dhigay biyuhu waa boolar marka laba boolar way laba boolar molecule these two boolar molecules dissolved ee jaada way isku milmaayaan labadooda way
marka si bal mar walba silsiladu dheeraato haydar kaarboonka ku jira mar walba uu dheeraado waxa weeyaan miserability degrees way yaraanaysa way volatility waxa waaye sida shaygu isugu bedelo uun shay dareera ayaa aaminka wuxuu isu bedelaya uun iminka ka soo qaad ethanol oo kale ama waxyaalaha farmashiyada yaalo ethanolku ay ka mid tahay oo antiseptic oo nabarrada ma harto marka qofka la duraya aan dhehe la mariyo kale daboolka haddii laga qaado aaminkaba waa maxay hawada gelaysa maxaa wacay biyahana haddii hawada daboolka laga qaado waxa weeyaan muddo sidood ay haanayaan isbedeli maayaan haddaan qorax la dhigin uumi bixi maayaan oo muddo uumi bixi maayaan laakiin iyadoo meel haraa taalla easily fibrous because boligeeda ayaa wuxuu yahay waa yaryahay haddana waa maxay waxa loo yaqaanaa volatile liquid spani alcohols volatile laakiin volatilitygooduna wuxuu ku xiran yahay dabarka hydrogen bonku ku xiran yahay haddii maartaqaan lahay jeenku dheer yahay silsiladu dheer tahay volatilitygu waa maxay way yaraanaysa midda midku ka yaryahay alcoholka waa more volatile methanol waa more volatile ethanol baa ku xigta waxa probanol baa laakiin butanol markaan ka hadlayna waa less volatile than fast three alcohols famil saddexda marka la waa ka yara less volatile baa ka noqonaysa maxaa waay as carbon chain of alcohols increase the volatility degrees waa yaraanaysa volatility due to the hydrogen bond between hydrogen bond kaas u dhaxaya alcoholka alcohol molecules ku dhaxaya molecule of alcohol marka leena kuwan laga hadlimaayo waxa laga hadlaya methanol kan iyo methanol kan dabarka isu haya laga hadlaya xoogay ka dhax jiray laga hadlimaayo methanol kan xoogay isu haya kaligis these two methanols methanol molecules kan xoogay isu haya waa marka hydrogen bond bale waayay xoogga marka maxaa reduce gareynaya u yaraanaya volatility marka uu yaraanayo marka volatile waxa la yiraahdaa waa easily fibrous ama easily was liquid turns to fiber in liquid ku isugu bedelo si fudud fiber uu ma uno sidoo kale alcohols are polar hayeen waa polar molecules due to the presence of polar hydroxyl group oh hasta samhay tahay polar way the boiling point of alcohols increases waa siyaadaya goorma bol botofalcon waa siyaadaya goorma siyaadaya with increase the number of carbon atom marka carbon atom ku sii siyaadana bol bot waa siyaadaya macnaheedu marka silsiladu siyaado the chain length of alcohol marka siyaado meltran bol bot increases waa siyaadaya bol bot maxaa uu cay marka the reason why alcohol have higher bol bot than alkenes maxay alcohol waxa jira hadda markaan soo qaado methane iyo methanol hadaan isbarbardhigo this is what methanol methane baan isbarbardhigo labada markaan isbarbardhigno waxa more boiling point aan waxa higher boiling point aan maxay alcohol waa higher boiling point kana waa less boiling point sawtu maxay tamar waa xoog isu haya waa xoog isu haya kana waa alkeno waa non polar oo waxa isu haya xoog la yiraahdo van der Waals force instantaneous dipole induced dipole force instantaneous dipole induced dipole force waxa yahay waa weakest force waa xoog ugu dhicsan kana maxaa isu haya alcoholiska wixii alcohol maxaa isu haya xoog la yiraahdo hydrogen bond of the xoog marka intermolecular force hydrogen bond waxa yahay waa xoog ugu strongasan way simple marka sidaas ayaan insha Allah ta'ala ku kala saaran yarayag hadda waxaan aragtaa halkan sawirkan waxaan ku arataa alcoholki methanol oo la sameeyaysa hydrogen la sameeyaysa magaranaysa hydrogen of water iyo oxygen of ethanol oo alcohol ah dhibcaha gudgudan arkayse waxa ku tusayaan hydrogen bomb ay ku tusayaan partially oxygen to waa partially negative hydrogen to waa partial positive waxa ka electronegativity mid badan baa simbale de lagu muujinayaa negative more electronegative ka ayaa laga dhigaya negative kan positive kan waa less electronegative way marka hydrogen bond ka halkan waxaan filayaa inaan aragtaan sidoo u jiro oo ama biyaha iyo oxygen aan dhahay alcoholki qaabkeeso haystaan symbol well then waxa marka arkayna 10ka ugu horeeya alcoholisku waa 10ka neena ka rabay waxa laga rabaa magacooda waxa laga rabaa hadda halkan shan baan ku qoran shan dabana table ka dambeyn ku imaan doonaa molecular formula
structural formuladoodi allahu salla ala muhammad iyo boli bonti bal boli bonti virus uu kala badan yahay midan midku ka weyn yahay waa ka boli bonti badan yahay 6579 iyo waxa soomaartan waa ka kala badan yahay kan xigana fiiri shanta xigtana waa tan hexan nool bent hebtan one all something like that waa u jeeda formuladoodi structural formuladoodi iyo qiimihii sidoo hadana u sii kala badbadaya midka ugu hooseeya waa decan one all yani decan one all marka la yeeyo one taas waa position of alcohol ka uno sheesa decan all waa oran karaa laakiin waa maxay position of alcohol ka always meesho haysta inuu muujinayo mar walba one beer ka gelin hadda family gar structural formula marka hadda waa kan ugu boolin point badan way hadda saw jeeda halka waxaan ku arkayna displayed formula for of fast six alcohols alcoholiska lixda ugu horeeya afarta ku xigana insha Allah ta'ala qaabkan uu muujinabaad uu sawirsan uu muujinaysan hadii Ilaahay idmo sidaas display ku soconaysa mar walba maxaa ku siyaadaya hexanol hadda mid ugu dambeeyso maartaan maxaa ku siyaadi doona hexan one oo kale hadaan dhahay maxaa ku siyaadaya CH2 ba kama qan CH2 kaliya ku dar CH2 marka ku dandho waa heptanol heptan one oo laandho CH2 kan ku xiga hadaan ku daran yara waa maxay waa octan one oo okay waxaan ku xigay marka two ways to manufacture ethanol laba hab oo lagu manufacture karo oo lagu sameeyo ethanolka in industry there are two ways for making ethanol in industry waxa jira laba hab oo ethanolka lagu sameeyo warshaduhu ku sameeyaan ethanol is made in two ways labada hab waa one biological iyo one chemical midna waa biological midna waa chemical oo waa maxay labada way waa biological chemical oromeno laakiin magac ahaan waxay labada laba reaction way labada falgal ee lagu sameeyay waa fermentation iyo hydration maxaa la khabeerinayaa mar waa glucose baa la khabeerinayaa ama sugar marka biological way weeyaan fermentation because of sonkorto waa biologically sonkorto waa waxa la ka imaanay from living organism isintu waxa waa from living organism laakiin haba ahaan fermentation ku wuxuu ka waa biological process khamirintu okay hydration of ethene ethene biya lagu daray chemical way baa taan loo yaqaan marka aan eegno labada reactionadoodi by fermentation kan yar eegno fermentation marka la waa khamirin maxaa la khamirinay khamirin marka la waa wax waa anaerobic respiration waxa laga qarinaya oxygen ethanol is made by ama is made from glucose by ethanol laga soo sameeyay sidee looga sameeyay by using yeast iyadoo la isticmaalayo yeast waa unicellular fungi waa noole waa microorganism hadaba marka lagu khamirinayo maxaa lagu sameeyaa ama waxa leenahay ethanol made from glucose by fermenting iyadoo lagu khamirinayo yeast marka khamirintu waa maxay waa absence of air oxygen meesha kuma jiro oxygen tan meesha laga saaray fiir marka reaction ka fiir waxa ka soo baxay glucose yeastiga marka lagu khamirinayo waxa ka soo baxaya ethanol carbon dioxide iyo energy tawar baa ka soo baxaysa imika hadda waxa taqaana burka oo kale marka canjeelada la dubo oo kale cajiin baa lagu daraa cajiinka waxa la socda waa yeast fixisada yeast baa ku jira yeastiga fixisada ku jira maxay kaanta marka waa leaf cells enzyme baa ka koontay enzymeskaas waxay energy ka soo saaraan oo anaerobic reaction baa wuxuu ka dhacay halka dadana waxay ka soo saaraan tawar marka inay canjeelada kacday inay kacin waxa lagu ogaadaa indho wax leeyahay Soomaa abuur bay sameeyaan abuurtaas waa bubbles of carbon dioxide marka la dubana waxa ka soo baxa caraf marka birta laga qaadayo dabka caraftaas waa maxay waa ethanolkii oo infrared globes oo mi baxaysa way iyo energy-ga oo isna baxay marka yeastigu waa leaf cells waxa looga baahan yahay enzymes catalyze the reaction reaction catalyze kareenaya reaction-ka waxa loo yaqaan fermentation waan exothermic oo energy buu saaray energy give off way reaction-ka labaad marka ay sameeyso waxa loo yaqaan hydration of ethene oo reaction-ka labaad ee lagu sameeyo aan dhahay ethanol hydration of ethene baa la biyeynay hydration means addition water is added on biya waxa lagu daraya isin this is waxa loo yaqaan waa addition reaction yara ee hadda fangalka isin waxa lagu daray biyo waa water vapor waa steam laakin condition is baa loo baahan condition iskaas waa maxay waxa loo baahan yahay low temperature high pressure
ayaa loo baahan si loo helo best yield iyo catalyst la yiraahdo phosphoric acid ayaa loo baahan. Catalyst waxa hadda marka product will be ethanol ayaa ka soo baxday. Reaction waa reversible means waa reaction backward and forward, sidoo kale waa exotherm. Catalyst loo isticmaalayo waxa way maxaa lagu filayaa to speed up the reaction, falgalka ayuu tadejinaya waa phosphoric acid catalyst la isticmaalayo. Okay, exercise kan baro ku dambayo insha Allah ta'ala ku gabagabeynayna 10 keenni toddobaad hadii ilaahay idmo. Su'aasha koowaad, explain why ethanol is higher miscible with water. Maxay aad ugu milanta ethanol ku biyaha, maxay aad ugu milanta sidoo kale benta one or miscible with water but less than marka loo eego magaranaysaa wax la yiraahdo ethanol bro benta one or one less miscible with water sababtu maxay ku dhacday. Sidoo kale ethanol waa higher volatility than the propane. Waxa weey marka su'aalaha sare laga jawaabayo su'aashan labaad oo ah tablecast oo ay ku jiraan methanol iyo aan dhahay alcohol groups homologo series dabadeed su'aalahan ka hoosay laga wadiyo A B C oo su'aashu goor isaa dhigto five functional group ka dhamaan alcoholiska general formuladooda guud ahaan ba bidan yar laga raba midana waxa laga raba kuwa xiga negative midka xiga homologo series ka hexan one all ka xiga formuladiisa insha Allah ta'ala qorno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.